بسم الله الرحمن الرحيم كل مع صاحب يا المقعي قوة عباس حسين موسى كسر هذا قطبة وقوة وين ورك عالم كي مستقبل تي في وحلي كانوا كلا دعوتنا ففاينا درا ذاك صباح يا قرحمان تكاد عي مقدشو يطلس كبوليس كصومالي وورك صصاريق رحاسي رئيس الوزراء كحجان كذلك مهدي محمد قليد وكه الله جوان كشري محكمة عدالة دونكو أي كصصارتي لجلس قد دعوت أول حياة صومالي يا كينيا بيش عالم كو شكتي إن باقشادة شركة شانية طمانك بيشان عن عدور دار لوغو ديك كرين سواشا كتاقان هالك لوغو قبانيو قدوميها محكمة سراء او ديقنين ادري هايدها كالدوان اي دولة دا خودة بدا سي او فافاسان غردو او ديار غروبة isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada qodobada aan idin soo gudbinay oo faahfaahsan faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan bar control oo ciidamada amaanku ay ka hubiyaan gaadiidka galaya madaxtooyada Soomaaliya dhinaca isgooyska sayidka ee magaalada Muqdisho warkaan sidoo kale waxaa ku jira intaliska booliska Soomaaliya ay qaraxaasi war ka soo saareen بار كنترول او عيدمد امانكو اي كولي يهين ازغوز كدب كي مغالد مقدشو اي يوحو كو جيري غاريغان او ها مد لغسو بوحي وحيابه غرحا وحانا وكو غرحي ازغوز كسييد كا او اي كو تالا بار كنترول او عيدمد امانكو اي كو هوبيان غاديد كا غلايا مدحتو يدا صماليا وحاجرة قصاري اسوغو جيري دمشي داوا عو غرحا كدشي واركسو بحي بوليس كا صماليا يا لغو شاقي ان غرحا سي او كو دين تيقوف كي ودي غاريغا وحيابها غرحا لغسو بحيي سيدو كلانا اي جيران ناوعي الاي تضبق فوضو شعبها قوب جو غيال كسوغنا قوبتا وغرحو كدعي ايا ورباهين تفافاهين كسي غرحا دوسن لسو غالين واو اصوص كسو انو مالا والانغن يو سرحانا سرع عرر اسكي اسي قنبضي لا واسي كفنا عطي ودوم ري رقمش والو دوداي مركوا marka anagoo siidkiiska taagan waxaan soo galay gaari oo waxyaabaha qaraxa ka buuxo dhinaca Makka al Mukarrama ayuu ka yimid ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa fashiliyay xabaday ku rideen ka dambay gaarigii mooto bajaaj wadada mareysa ayuu ku dhuftey ka dambay checkpointiga iyo la soo halayshay waxaan arkay khasaare hanti baabade mooto bajaajyal badan gubteen baawro gubteen ka dambana waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahaay ka dambay meesha ku naf waayay xameedada indhaha ugu maqlay indheega waxay wax meeday qabtay hal nin kaliya عباس حسين موسى مستقبل تي في مقدشو رئيس الوزراء كحجان كحكومة فدرال كصوماليا مهدي محمد قوليد قدر ايا كهاللي قوان كشلي اي صو سارتي محكمة عدالة دونك اي لحري دي كيس كمورن كبدينا ودولد كينيا اي مورن كجلسي سامسن محمد علي ففاين توركان هين اشكتو رئيس وزراء كحجين كحكومة فدرال كصومالي مهدي محمد قوليد خضر أي شيئين محكمة عدالة دون ICJ أي دقي سندون تضع وضع بضع يود حيث صومالي وكينيا شان يطبنك إلا يوسقال يطبنك بشة سدحادة سنة كلابوكن كو يولباتن يدو محكمة دو اي ديدي ان ديبلور ديگو ديگيسي قد دعودن او دولادة كينيا اي دوني سي ان مر افراد ديبلور ديگو ريز وزارة كوحيقين كا حكومة دا صوماريا مهدي محمد قوليد قدر ايا شيغي ان محكمة دو اي كوسو ورقريسين عن وحبيس كبدلين قو آن كي اي خوري او غارتي او احيد ان دعودة بدا اي صوماريا يو كينيا لديگيستو شان يو طبانكا الا يو سغار يو طبانكا بشاس دحاد اي سنت كان waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto in aan shacabweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in maxkamadda cadaaladda adduunka ay go'aan ka madbaysatay shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwadii badda ee u dhaxeysay Soomaaliya iyo Kenya dacwadaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dokumentiyada hore ay u dhamaatay 2018 ديسمبر waxay muddo u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af-ingiriiska lagu yiraahdo oral hearing
in dhinacyadu maxkamada hordeeda ay ka soo jeediyaan maxkamaddu go'aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysiga dacwada oo horena ay u muddeysay hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe sidaa daraaddeed dhinacyadu ay u soo diyaar garoobaan 15 ilaa 19 bisha March ee inagu soo aadan dhinaca kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya in dowladda federaalka ay diyaar u tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku matasho difaaca badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganeyso sidoo kalena ay kalsooni weyn ku qabaan dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa annagoo ku kalsoon Ilaahay ku kalsoon taageerada iyo garab istaaga mar walba dawladda Soomaaliya la barbar taagan tihiin in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed xaq iyo cadaaladna ku helno doodeena iyo dacwadeena kuna kalsoon dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda adduunka in aad noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhamaato dacwadaasi Dawladda Kenya ayaa 3 mar oo hore Soomaaliya ugu adkaatay dalab la xiriira in dib loo dhigo kiiska dacwada badda waxayna mar kale isku dayday in markii 4-aad dib loo dhigo Simsim Maxamed Cali Mustaqbal Muqdisho Markaana wararka arimaha doorashooyinka beesha caalamka ayaa sheegtay in shirka 15-ka bishan ee madaxweyne farmaajo uu ku baaqay inaan cuurdaar looga dhigi karin su'aasha ka taagan halka lagu qabanayo shirkaasi Mowlid Macalin Aadan ayaa warka beesha caalamka soo akhriyay inoona dulmarayo Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ka hadlay muranka ka taagan goobta uu ka dhacayo shirka uu eelaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 15 Febraayo ayaa sheegay inay cudurdaar u noqon karin baaqashada shirka madaxda dawladda federaalka ee dawlad goboleedyada dalka saaxiibada beesha caalamka ma aaminsana in su'aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqon karto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedka muhiimka ah waxaan ku boorineynaa madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyagoo wada shaqeynaya in ay xaliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wadahadalada iyo dhusamreeb isla markaana ay ku heshiiyaan jawi doorasho oo gaaban kaas oo laga marmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay beesha caalamka Waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in wadahadaladii ka soo bilowday dhusamreeb si dhaqso leh looga mira dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee ka qayb galaya shir madaxeedka in ay si joogto ah ula xiriiraan oo ay la tashadaan saamiilayda kale ee siyaasadeed si wadahadalada u noqdaan kuwa laga baarandagay iyo ku doodeen xubnaha beesha caalamka ee saligoodu yahay magaalada Muqdisho war saxaafadeedka beesha caalamka ayaa lagu xusay waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka hal dhinaca oo ay dhinacyadu keligood qaataan isla markaana si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geeddi-socodka doorashooyinka ee 17 Sebtembar si loo soo doorto madaxda Soomaaliya dhinacyada bayaanka soo saaray ayaa kala ah howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya loona soo gaabiyay AMISOM Belgium-ka, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urgobaleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa degniin u diray hay'adaha kala duwan ee dawladda. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa degniin u diray hay'adaha dawladda, laamaha amaanka iyo dawladda hoose ee dalka. Degniintaas oo ku aadan in ciqaab ay ka dhalan doonto fulin la'aanta xukunada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Aynu rabno inaynu helo waa Soomaaliya oo sharcigu shaqeeyo. Soomaaliya waxa ugu sareeya uu yahay sharciga. Soomaaliya sharciga la isku xukumo. Soomaaliya qof walba oo sharciga wuxuu u hoggaansan yahay. Waayo garsooraha degmada fadhiya wuxuu amarkiisu ka fuli karaa meel kasta oo dalka. Wuxuu amri karaa qof kasta oo dalkan ku nool darajo kasta oo uu leeyahay. Cid kale oo awood u leeyahay ma jirto. Waxa awood u leeyahay
inuu xiro qof kasta waxa wad leeyahay qof hanti haysta inuu ka qaado qof kale ku wareejiyo waxa wad u leeyahay qof inuu ku xukumeeyo nafta laga qaado waxa wad u leeyahay qof inuu xukumeeyo xurriyadiisa laga qaado xabsi daayn ama 10 sano ku qaato cid kale oo awoodaalo oo garsoor aan ahayn ma jirto mar hadaad maanta ku soo biirteen waxa la idin ka rabaa waxa la ilaahay biyo socdaa biyo fadhiya dhaqaajiya waxa la idin ka rabaa inaad noqotaan biyihii socday ee dhaqaajinayay biyuhu hadii ay fadhiyeen garsoorka dalka ragga halkan hortiina fadhiya ee tababarayaasha ee muddo 6-7 toobarka idin siin doona waxa weeye rag sidiinaas oo kala yimid laakiin goostay oo go'aansaday inay iyagu tabaruc ugu shaqeeyaan garsoorka wax ka baxsan shaqo maalmeedkoodii intii loogu talagalay waa garsoorayaal shaqadooda ugu badan waxa weeye inay dacwadaha ka garsooraan laakiin waxay go'aansadeen iyadoo lacag lagu siinayn iyadoo beer dheemaanay ku qaadanayn iyagoo cid ugu abaalgudaysa ay jirin waxay go'aansadeen inay iyagu qayb ka noqdaan isbeddelka aynu rabno dalkan inuu ka dhaco marka garsoorayaalow waxa la idin ka rabaa in sawirka dalkan iyo cadaaladda dalkan iyo sawirka yaragtida garsoorka laga haysto inaad bedeshaan saaxiibayaal warkii habeenay mustaqbal inta ayuu noogu eegay hay anigu Cabaas Xuseen Muuse ayaa warkii la socodsiinayay injineer Cabdullaahi ayaa dhinaca kaamirada iyo farsamada inoo joogay tan iyo inta ku kulmi doona warkan mid ka xiga nabadgelyo Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier